السلام عليكم داوديال ملك استاد شوكتان وحد كسو دواتان وركي فيدنمو او دي كي مالية تلفزيون كي ستار حرونتو كله يهي مقالة ده هرقيسة وحان اي دي ورامي دونتا هدي ربي راليك النقضو اني قو نشاط فرحان عليا قد بدا ورارك عالم كا هبيني مدني عاوا اني دين هاينا داوديال وحاكم دا قدوميها قولها وكيلة دا سومالي لان باشا محمد فارح ايه حلبانو ايه باغنا بدا دو دري بلها ولالها يدرتو كدح مرتي gobolka buhoodley xisbiga mucaaradka oo ciid ayaa ka jawaabay hadalka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliland kaasi oo la xiriiray inay ka been abuurteen warqad raali gelin ah madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan la qaatay shir gudoonka guurtida Soomaaliland qaar ka mid ah culimada reer Soomaaliland ayaa ka digay in la weynayo xusitaankeeda 8 Maarj oo ah maalinta haweenka magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabisay hay'adda UNICEF idaawdiyal qodobada wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah dalka Kenya ayaa xiriir ganacsi la furaya Soomaaliland. Ee dawdiyal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo balse inta ka horeysa qadar haysiisa.